munaasabad sixir sare ah loo soo abaabulay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Melbourne ee dalka Australia, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne. munaasabadan oo lagu taageeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhawaantan la doortay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiin, siyaasiyiin, haween iyo weliba dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Australia. xafladdan runtii waxay ka tarjumaysaa rabitaanka iyo dareenka isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. taasna waxaa abuuray rabitaanka shicibka Soomaaliyeed. haddii aan rabno inaan dalkii wax tarno, caawa waxaan u taaganahay taageeraha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. asagana Ilaahay ha ku hanuuniyo mataqaanaa tubta toosan. waxaana looga baahan yahay marka dowladdii siyaasiga waxaa looga baahan yahay in la helo true justice, cadaalad dhab ah in la helo. haddaanan cadaalad la helin, dowladnimo lama gaarayo. waxaan idinka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed inaad sida aad ku jirtaan wax ka bedeshaan, waddankiina inaad u adeegtaan, qabiil meel idima geynayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa keenay Soomaali usu tagtay yar iyo weyn oo aan qabiil ku dhisneen ayaa u banaanbaxay, ayagaa yidhaahdeen ninkaana u baahannahay. tiiyay xildhibaanadana taasay ka jiba hal arrin oo weyna wuxuu yidhi xafladahan lacagaha ku baxaya fadlan inoo kaadiya. waxaa ina haysataa abaaro iyo colaad daba dheeraatay, aan qofna qofka kale aamini karin. haddii aan gacan la siinin diyaasbaraha oo bannaanka jooga aysan gacan siinin, faragelin siyaasadeed oo ajnabi kama baxayo, berkee dhaqaale uma hayo. wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo ilaa canshuurta dowladdu ay soo baxayso. sidaa maanta waxa u aragteen annaka dhallinyaro haddaan nahay hoggaankeenna ama caqligeenna ama fakarkeenna waa waalidiinteenna. qofka soomaaliga oo waalidka ah suu noo xushmeeyo ama suu wax noo tuso ayaan wax u arkaynaa insha allah. ciidanka xoogga dalka soomaalida wax ku qabto aniga laga bilaabo maanta bishii waxaa iga diyaara $100 oo ciidanka xoogga dalka soomaaliya lagu xoojinayo. bishii $100, $1 maahan, $100 diyaar u ah inaan bixiyo xooggeyga iyo caqligeyga iyo kartideeda iyo xoolahayga. waxaa iskale ummadda soomaaliyeed, shacabka soomaali meel bay joogaan, ayagaan diyaar u ahay. waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto kalsoonida shacabka ay maanta bixiyeen, midnimada ay maaragtay dhallinyarada da'da yar ay bixisay ee dalka ay ku midoobeen iyo dadkoodii ku midoobeen, in loo sameeyo haagid loo sameeyo. aad aad ayaan ugu faraxsannahay. dowladda waa u ducaynaynaa, farmaajana waa la dardaarmaynaa. waxaan leenahay ra'iisul wasaare ayuu shacabku rabo oo tayale dooro. maxamed xuseen abukar, maxamed xarbi, telefishinka caalamiga ee Somali National TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.